guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo iyo fulin wadajir ah ka soo saaray daranta ceelqoray oo ku taala duleedka Koonfur Bari ee magaalada Ceergaabo oo ahay dul daaqsimeed danguuda taasi oo xoolaha gobolkaasi ka darban jireen waxayna guddidani burburiyeen dhismayaal halkaasi laga dhisay iyagoo calaamadiyay xuduudda dhulka daranta ee aan loo ogolayn in la degameeyo ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheikh iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo halkan waxaan ku joognaa guddiga gobolka oo isu dhan meeshaanu joognaa waa darantii qoray meesha xooluhu ka darmadaan waxaanu fulinaynay waanu nimi go'aan guddiga isla gaay go'aanka oo ah meesha daranta la yidhaahdo inaan ciidana lahayn danguundaay waxay ku jiraana inay ka baxaan wixii dhismaha oo lagu bilaabay inaan laga baadiyo go'aankaas aanu ku fulinaynay kaas aanu u nimi waxaanu codsanaynaa waa danguud in la hoggaansamo qoray guddida nabadgelyada go'aan ka soo saartay labadii bishii labaad go'aankiiba maanta la fulinayaa waxaana la marinayaa inta alaale iyo intii daran la oran jiray waxaa la marinayaa faaga cagaftaad arkaysan cid dambe oo yeelan doontaana yaa ma jirto waa danguud waa meesha xooluhu darman jireen waxaanu leenahay inta alaale iyo inta wax ka haysatana waxaanu ugu digeyn inay howl yari ula shaqeeyaan ciidamada iyo cidda hawsha wada waa darantii ceelqoray haddii ilaahay laga helayo waa halkii xooluhu ay barqarayeen marka afka galbeedka aan ku hadalno reer Ceergaabo marka waxaa la isla gartay guddi nabadgelyo ahaan inaan ceelna laga qodin gurina laga dhisin wixii dhismaca anaan burburino aan cagaftana ku wareejino halkan waa darantii ceelqoray wey ceelqoray waxaa la waalkii la yiri gojxa geel in guddi la geliyo ka wey ceelqoray waa garanaynaa gobolka Sanaag bay daran u tahay xeel daaqeenkeeda oo xooluhu ay ka tarmanayaan ciddii isku dayday inay gaar u qaadato suuroobi ciddii iminka dhisma ka jiray waa taasoo iminka waa la dubiyo cagtaan marinay dadka wax ka dhistay waxa loo yihi muddo gaabana guddiga nabadgelyo sheega doonaan kaga guuraan ciddii isku dayday inay nabadgelyo ahaan ka hortibaadan waa ku filanna waxaa go'aan guddiga nabadgelyadu ku gaaray in daranta la badbaadiyo oo aan cidina cid ka sheegan ee dhul la wada leeyahay oo la wadaago ay noqoto reerna aanay guri ka dhisan reerna aanay beer ka samaysan cidina aanay si gaara u intifaacsanin laakiin wax la wada leeyahay ay noqoto waxaan markaa uga digaynaa waxaan anagu rabnaa adaan nahay guddiga nabadgelyada ee heer gobol in dadka wax ka degay ama wax ka dhistay muddo 7 casha ah ay kaga guuraan oo alaabtooda ka gurtaan oo intaa faaga la mariyay wixii faaga soo hoos gala nin waliba waxa weeye oo wax ka dhistay halka 7 casha kaga guur gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka soo jeediyay go'aamo ku taxalluqa deegaankaasi halkan iminka aynu joognaa waa darantii ceelqoray gobolku xoolaha ay ka darman jireen darmanta iyo baxan filaya iyo gulaanku waa isku mid sida aanu iminka go'aanka aanu ku gaadhnay guddiga nabadgelyo ahaan waxa weeye waa la badbaadinayaa dhulka waa dhul danguuda dhisan kartaa ma jirto sida ninkaa deganaa ee Cismaan uu afkiisa u mariyey kadinkiisa u mariyey cagaf runtii aad baan ugu sid kudhiyay ninkaa Cismaan waxaan leenahay ciddii wa hoggaansami weyday ama meerta talaabo sharciya laga qaaday waa duminaynaa 17 ka bacad haddii ilaahay ka dhigo maanta waxa weeye waa isniinta istiinteeda qof kale waa ugu yimaadaa isaga mas-uulka waxa ka qabsada Cabdiraxmaan Axmed.